بسم الله الرحمن الرحيم داوديال داوديال شقيمه اي قايه له ومركله يو ايرو تي في ايرو تي في دموات وحد كلا سوتان برنامج خيسه له او كهدليا سوماليغا افكا سوماليغا سياسه الصوماليا يو دمان غودان جيسكا افريكا ما تو حكا لنا برنامج كلا خيسه له وها علاوه مرتي وا او علاوه كهدلو ان برنامج دا ايرو تي في فيسلابروني وحد اد واحد شام مده فر بدن in siyaasada qoomiyadaha ee geeska Afrika dhaqamadooda ay waxyaab fara badan maanta waxaan rabaa inaan ka weydiiyo in dad yooga geeska Afrika especially dad yooga Soomaali macnaa Soomaali ku nool waxa la yaab ah in kadib markii qaranimada dawladdu dhaxay Soomaali ay burburtay in Soomaalida meel walba ay ku nooshahay ama Kenya ku noolato ama Djibouti ku noolato ama Ethiopia ku noolato ama Soomaaliya ku noolato waxay noqdeen dad isku fikir ah qaranimo diid ah dowlad diid ah hore aan u socon horumar aan lahayn maxaa ugu wacan ayaa islaan arta bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh waad maasan tahay maxamed dhamaan daawadayaasha Aero TV ku xiran luqadaha badan ku hadla sida af Soomaaliga culimada aan farta iyo cid waliba oo jecel barnaamijyada aan halkaa ka tabino waan salaamaynaa intaa kadib haddaan u gudagalo su-aashaad weydiisay waa su-aal aad u kala weyn runtii cunsurka ama faraca ama isirka soomaaliga ah meel uu joogaba maxaa isku aragti ka dhigay oo qalandiinnimada iyo dib u soconnimada maxaa ugu wacan weliba dee aan samankan aan joogno weeyaan su-aashaadu sax way taa dabcan marka aynu arrintaasi doonaynaynu qeexno bal waxaynu yar milicsanaynaa qofka soomaaliga sida uu u fakaro bulshooyinka ilaahay waa abuuray qolaba meel dejiyey waxaa loo gaadiid yeelay ama la raaciyey ama la dee ilaahay hibo u siiyey qaab ay isu agaasimaan ama ay u nool yihiin bulshooyinkaasi qaar waxaa jiro nolol waxay ku nool yihiin barwaaqo iyo baraara ah oo dhul qurux badan oo yacni dalsan oo barwaaqada yacni ay meel walba xusuulooda ka dhalqanayaan ayuu ku nool yihiin dadna waxay ku nool yihiin dhul qaxar ah oo qorfo ah oo sool ah oo yacni dhiilo u joog ah dadka soomaalidu waxay ka mid yihiin dunida dadka ku nool dadka intii ay jireenba dhiiloona yacni dhiilada waxa weeye waa dhibaatada iyo dagaalada intii ay jireenba waxaa la yiraahdaa marka taariikhda dib loo baaro soomaalida ama isirka soomaaliga 10 sano oo isku xigta meel uu joogaba ma ahan jees ma ahan ama magaalo ma ahan soomaalidu meel uu joogo 10 sano isku xigta oo ay nabad meel ku ladeen ma jirtaan leeyahay haddii qolo nabdoon tahay qolo kala ololeysa qolo haddii ololeysa kuwa kala jar ka sii laalaado kuwa kala cadow hiifaya kuwa kala waxa weeyaan daadad qaadeen marka deeg jaantada waxa la yiraahdo ama juqraafiga aynu deegaankeena dhulka carro adag la yiraahdo ee soomaalidu ilaahay dejiyey oo uu de ku gaadiid yeelay ayaa horta wuxuu yahay dhul u samaysan dhiiladaasi joogtada ah qofka hadduu dambaaburo ku taagan yahay ama dhimbilo dab ah way adag tahay inuu fisho nasteexo iyo naruuro waa dhimbilo dabo ku taagan yahay soomaaligu waa qof dhimbilo dabo ku taagan hadduu ku taagnayna wuu ku ciyaarayaa labadiisa baabacood ayaa dambilo dabaha saaran taas markaa waxaynu tusinaysaa hal abuurka soomaaliga ama fakarka soomaaliga inta badan waxaa u badan wax la yiraahdo weerar qofku inuu weerar ku jiro qofku marka uu mar walba weerar maagala yahay way ku yar tahay waxa loo yaqaano deganaanta iyo inuu wax ka fiirsado waa dagaal u joog oo waad maqashaa col u joog yacni oldoon ol haye magac yaro dhan baa wuxuu yahay waa wada colaad kolkaa qofkan mar walba markuu weerar maaganayay oo dagaal uu joogo waxaa ku yaraanaysa wax la yihahdo ka fiirsashada qofka hadduusan ka fiirsasho lahayn oo si sal mug aanu u fadhiyina waxaa adkaanaysa inuu ka baaraandago noloshiisa taasaa marka waxay keentay meesha hadda shanta wasladood ee gumaystuhii loo qeybiyeyba in ay isku xaalad tahay marka intaa maxaa sii dheer dadka soomaalidii hore waxbay xeerin jireen wax ay ka xishoon jireen baa jiray waxaa jiray dad aan la taaban oo berbageeda la yiraahdo waxaa jiray meelaha qaar inaan lagu wada hadli karin waxaa jiray ereyo aan afka lasoo marin jirin waxaa jiray waxyaabo ka caagalaa
soomaalinimada laakiin maanta intii waa la banaystay taasa marka waxay sababtay in qof kasta oo soomaali ah uu noqdo qof hiiftamaya reer kooguun baa saxsan reeraha kale dhanna way khaldan yihiin soomaalida oo dhan markaad eegto qabiil walba waa laandheere qabiil walba isagaa saxsan qabiil walba waa dulmane taasa marka waxay keentay in la waayaba cid u kala gar qaada dulmanihii dalkaad midbaa dulmi tirsanayay maantu wax dulminayaa berina waa dulmisiga arrimahaas iyo arrimo badan oo dhaqanka iyo taariikhda iyo caadada ku salaysan ayaa u sababa waayahay waxaanu aragnay siday dagaaladu dhaceen dad badan oo soomaaliya inay kasoo qaxeen ama kasoo hantareen wadamadii ku noolaana ay yimaadeen wadamada qarbiga sida westrenka wadamada america yurub ay yimaadeen oo nololka horle halkaa ka bilaabeen oo dad horumara la jaan qaadeen haddana waxaad u aragtaa inay isku fikraddii qoladii wadanka ugu soo tageen iyo kuwii wadamada horumara yimid inay isku weli fikradihiin isku meel wax ka wadaan marka ma waxaas leedahay waxay ku xiran tahay xagga dambe ku xiran tahay si markaan u eegno dhinaca waxa loo yaqaano dhiigga hiddasidaha ama dhinaca biologicalka markaan ka eegno waa isku mid waayo waxa weeyaan aabbaha hadduu geelqaad ahaa da-adna geelqaad unbaa tahay geelqaadnimadu waxaa keliya kaa hortaagan sharciga aad u k kula nooshahay ama america aad ku nooshahay mar walba waxaa jirkaaga ama maskaxdaada iyo maankaaga wuxuu xambaarsan yahay gawaaridaasi inaad qaado laakiin gawaaridaa bedelay anaga waxaan arkay dhallinyaro halkan la keenay oo raadinayo gawaari halkan intay ka qaadaan sidii soomaaliya ku geyn lahaayeen gawaari ay yani xadaan ama qaadaan kolka markaa dhinaca hiddesidaha ka egno waynu xambaarsannahay waxaynu xambaarsannahay hiddaheennii ku salaysnaa kala qaadista wax ayaynu xambaarsannahay labo qofka soomaaliga ahee halkan yimid ama aabbaha ama hooyada ama caruurta halkan ku dhalatay aadamaha kale wuxuu leeyahay qorshe ninka timujilica ama ninka kale afrikaanka markuu imanaya wadamada reer galbeedka qorshayaal iyo ujeedooyin buu leeyahay inuu intuu wax sameeyo wax ka salgaaro dabadeedna uu noqdo innagu habqan baynu nahay wax qorsho oo loo yaallo ma jirto kii kontan ka yimid ama kii la socday siimaanadii iyo kan caawa yimid waa isku mid ummadna waxay wax ku noqotaa marka uu wax dhigaal uu jiro oo qoladii soo horreysay ay ta horumar gaadho ay dadkuugu imanayayna u gogol xaaraan gogol xaad ma lihin qorsho ma lihin ujeedo ma lihin taasaa marka waxay keenaysaa in meel kasto innagoo ku yar wadamada reer galbeedka haddana meel kasta oo dhibaato ka dhacda innagaa number one-ka ah waxaa taa caddeynayso dhallinyarada siday wax u gumaadaan ama wax u weerara waddanka marka la eego iyo kuwa wadamadan ku dhashay jooga waa isku mid marka kulley waxay ka siman yihiin dhiigga idiraaca waxaa kaloo ku weydiinaya oo cajaa'ib ah waddanka soomaaliya waa tii dowladdii burburtay xuduudihii way furan yihiin cid maanta cid hor istaagi karta ma leh marka maxay u iman waayeen dad qoomiyado kale waddanka ugu noolaan waayeen maadaama ay waddanku furan yahay aanan cidna ka celinayn waa su-aal runtii muhiim ah oo iyada qudheed u baahan inaanu meelo badan ka joogsano laakiin inta aanu karayna aanu ka hadalno saan kuu sheegay soomaalidu qofka soomaaliga waa dhiilow joog soomaaligu yacni xoolaha uu dhaqdo iska daa aadamo kale xoolaha oo dhaqda ayaa ka calala oo markay arkaan galiiliyooda oo ka baqa qoomiyadaha soomaaliya usoo hangaltaagay ma ahan hal iyo labo intii aynu jirnayba baddaa aragtay 3,333 kilomitr ah iyo in badanoo nalaga qaaday way furnayd waddankeenna waxaa yimid bortugiis waxaa yimid greek waxaa yimid roman waxaa yimid bershiyan waxaa yimid maraykan waxaa yimid ruush waxaa yimid ingiriis waxaa yimid faransiis intaba gacmo maran bay kala baxeen sababtoo ah intaasiba waxay waayeen dad ay layliyaan oo ay ka dhigaan rabaayad soomaaligu rabaayad ma noqdo intaasi bugaagta laga qoray waxay leeyihiin dadka soomaaliyeed xeebaha warmo iyo fallaare la taagnaayeen nin waran iyo fallaare la taagano dee waad garan kartaa dagaalo badan baa dhacay soomaalida marka qoomiyado la soo gaaray oo inagu milmo way jiraan laakiin ta soomaaliyeenay ayay sideenoo kale u fakaraan halkay ahaydina iyaga annagana barxaan oo ay dhiiggooga iyo dhiiggeena markuu isku barxamo aan sidooda u fakarno yaa ka mid a dadkaa inagu barxamay ee maanta inagu jiro waxaa ka mid a reer bani israiil baa ka mid a waxaa ka mid a iraniyiin waxaa ka mid a turkey waxaa ka mid a malay dadka maleeshiya degan
waxaa ka mid bakistaani hindi turki yemen yacni carabta iyada teeda warkeed iska badaaba roman baa inagu jira waxaa inagu jira greek waxaa inagu jira portugiis dadkaasi oo dhan iyo dee qoomiyadaha geeska africa oo nooc walba leh dadkaasi oo dhan waxay noqdeen way soomaaliyoobeen midab ahaan way u libdheen dad ahaan way u libdheen aragti iyo fakar ahaan way u baabeeen xataa kuwa iyaga ka mid oo isku dayay inay wax curiyaan oo ay soomaaliya wax kusoo biiriyeen wixii ay sameeyeen waa la burburinay si aynan libin ugu geeraarin waayo soomaaligu ma ogolo inuu qof soomaali aan ahayn uu ka libin sheegto uu yidhaha waxaani anigoo ka imid meel heblaayo ayaa sameeyey taasaa marka waxay keentay in dadka soomaalidu mar walba ay ahaadaan yacnii dee libaaxyo meel ku jira keyn ku jira oo dee sagaarooyin iyo cawl iyo dacwooyin lagu soo dhextuuray way adkaanaysaa inay badbaadaan kolkaa anigu waxaan aaminsanahay soomaaligu isna isma ogolo dadka kalena ma ogolo waayahay waxaa jirtay berigi dowladda dhexe ay jirtay dhinaca fanka markaan eegno laba meel marka loo eego soomaaliga iyo banaadiriga jirtay banaadiriga hadda waa la waayay oo hadda waxaa socda waxay isku dayaan dadka banaadiriga inay curiyaan heese badan ruwaayado badan waa soconlaaday waxaa ka xoog badan heesihii kale iyo ruwaayadihii kale soomaaliga taa laftigeeda maxaa ugu wacan macnaa shiiqintaas la shiiqiyay banaadiriga waxaa ugu wacan dadka soomaaliyeed sida guud horta waxaa la yidhaahdaa waa dad ugaarato iyo dabato iyo xoolo dhaqato beeraley iyo dad reer magaal oo gadisley oo magaalooyinka caasimadaha ku nool dadka banaadiriga la yidhaahdo waa dad ilbax ah waa dad dowlad ku nool ah waa dad halabuur badan waa dad jecel in ay la loolamaan ama la tartamaan asaagood iyagoo kula tartamaya halabuurka iyo fakarkooda waa dad aanan hubaysnayn waa dad aanan garuun iyo faasas iyo warma aan sidanin waa dad marka saas u noolay ahayn waa dowlad ku nool iyaga marka waxaa meesha ka saaray dowladnimadii iyaga qiimahooga yacnii ku qancinaysay ama qiimahooga dibadda usoo saaraysay ayaa meesha ka baxday waxaa isku soo haray dadkii soomaalka ahaa iyo xoolo dhaqatada ahaa ee geela sida loo kala qaadayay dowladnimadana maanta u kala qaada ayaa meesha ka saaray waa nasiib darro banaadirigu waxay ahaa dad ku fiican sida kale masraxa hal abuurka yacni filimaanta sida loo sameeyo ruwaayadaha yacni la daawado oo musalsalada ama taxanayaasha ah wixii o dhan waxaa meesha ka saaray nimankaa dee aan kuu sheegaya ee dee wax walba boobay ee nidaamkii dowliga ahaa habdhaqankii weliba heer maanta waxaa la joogaa in soomaalida oo dhan laga dhigay inay yihiin xoolo dhaqato anoo kuu sheegay intaasoo qeyb inay soomaalida kale tahay dad badan baa ku doodaya oo weliba aqoonyahano waaweyn ayaa waxay leeyihin soomaalidu boqolkiiba boqol waa xoolo dhaqato waana arrin runta ka fog oo maaha soomaalida beeraleyaa jirto waa kuu sheegaya dad beeraleyaa jiro dad waxaa jiro ugaarata ah oo ah yani ugaadana dabta oo dabato layado kalluumaysatana ah ninka kalluumaysatada ah wuxuu leeyahay hal abuur iyo suugaan u gooni ah oo uu kalluunka iyo deegaanka uu ku ammaano ninka beeraleyda sidoo kale laakiin hadda guud ahaan meel kasto waxay noqotay in dadkii laga dhigo inay wada xoolo dhaqato yihiin waana tan keentay in soomaaliga uu meel qaldan galo oo fasirka soomaaliga in si qaldan dadku u fasirtaan waa gartay marka qolada banaadiriga kolleyde waxay ku noolaayeen nabadii iyo dowladnimadii kumidaas waa tan ugu wacan waxaa maqlaa aadaaba marka laga hadlo dad yooga iyo magacyada iyo qabiilada iyo qoomiyadaha soomaaliya ku nool waxaa maqlaa magaca madaluug magac soomaalidii horaa mise madaluug bal noo sharax dabcan madaluug waa mid ka mid a qabaa'ilada soomaaliyeed ereyga madaluug anigu markaan isirbaarayay oo ereyga erey bixintiisa aan raadinayay waxay iila muuqatay ama aan u arkaa iyadoo dad kale oo iga fakar duwan ay jiri karaan inuu yahay madal oog madal la oogay madasha waa meelaha dadka ku kulmaan lagu soo dhaweeyo oogidna waxa weeye waa qurxin marka waa ninkiiadigoo afsuuqdii ka dhigno ninkii masraxa qurxiyey marka tiyaatarka ninkii qurxiyey meeshii lagu soo hiranayay ninkii qurxiyey weeyaan meel lasugu yimaado marka waa madal oog waa ninkii madasha yacni quruxda badan diyaariyey madaluug marka waxa uu ka mid yahay afarta ilmo dareed oo odagi dareed dadku inay fahmaan baa fiican waxaan ka hadlay barnaamij odagi dareed haa
waxa kale oo dirwayna ku daro waxyaabo dadku inta badan ka sheekeeyaan laakiin ma la awaan ama maanta dadku sheegi doono odaga dirad 4 inaan buu dhalay sida aanu taariikhda ku hayno walow dadka qaar ay yiraahdaan 414 inaan buu dhalay laakiin taasi waa inta wax baarinay arrin suurtagal ah aniga shakhsiyan ila ma aha 4 waxay kala yihiin madoobo dir oo ah beesha ciise mahadir oo ay ka mid yihiin sida isaaq oo kale iyo biyamaalka iyo reer badan oo kale ana xanaftiraha u badan maxamed xanaftiraha u badan iyo madaxweyne dir oo dee akishaha iyo gurgulaha iyo layilaha iyo dad tiro badan iyagana yihiin iyo madaluuga oo aad iminka su-aashaadi weydiisaya madaluuga marka waa 9 inan ilmo madaluug waa 9 sagaalka madaluug waxaa ka mid ah gadabuursiga oo ah cali madaluug sagaalka madaluug marka waxay ka mid yihiin waxaa ka mid ah cali madaluug oo gadabuursiga isaaq madaluug oo reer isaaq loo yaqaan axmed madaluug oo reer axmed loo yaqaan xasan madaluug oo reer xasan loo yaqaan ilaab labeed madaluug oo iminka dhulkan oromada inta badan xoogeeda degan geel waaqle madaluug ayaa isna jira oo isagana degan xaadow iyo bambaas iyo jigjiga iyo nawaaxigaa degan oo inta badan la qaybna ka tirsan kelinka qolamada ku jira masalalay madaluug ayaa jira isla oo qaybna dhinaca ruwanda ayuu jiraa qaybna waxaana lagu sheegay central africa qaybna wuxuu degan yihiin qoymiyada saaxay ku jiraan marka horta guud ahaan waa 9 wiil dabadeedna 9 kulmiyadaas ka raa xasan ka tirraa xasan baa xasan madaluug baa jira dadka marka deegaanadooda iminka aan ka hadlayo madaluugu maadaama ay saldanadii adal empire hoggaaminayeen waxay ahaayeen yool ama waxay ahaayeen target waxay ahaayeen dad madaxooga yacni lacag lagu raadinayay yacni abasiniyiintii raggii aanu islaynay xabashida ahaa dadka ay sida goonida u doondoonayeen waxay ahaayeen dadka saldanada adal empire haystay oo hormuudka ahaa marka sida saldanada loogu soo kala dhawaa ayaa wacadka iyo cadaawaduna ay u jirtay dadku marka waxay sameeyeen masaafo iyo carar iyo firxad iyo dalkooga ka baxaan deegaanada marka maanta madaluugii weli uu degan yahay keliya waxaa ka jira dhulka gadabuursi uu degan yahay weliba qaybaha samaroonka la yidhaahdo gadabuursi iyo samaroon dadku way isku qaldaan bal samaroon iyo gadabuursi differenciga jira dabcan iyadoo lafteeda waxay naga qaadanaysaa taariikh badan laakiin soo koobaya cali madaluug oo gadabuursi ah marka laga hadlayo ereyga gadabuursi marka laga hadlayo dadku waxay haystaan qabiil qabiil maa waa qabaa'ilo badan oo isu tegay weeyaan oo de magacaasi wadaaga oo wada leh weeyaan qabaa'ilkaasi wuu burburay suldaankii cali madaluug oo hoggaanka u hayay waa la dilay dad maqasheen gabayga ama araarta ama tirtirsiinta ah maqalay warlaay ma lagu waramay in cali la dilay oo cumarna la dilay oo waran dhulgal oo dhiig qulqulo waran dhulgalay iskuulka xataa lagu dhigan jiray iskuulka ayaa lagu dhigan jiray suldaan cali oo raggaasi ninkaasi magaca ayaa lagu dilay taariikhdiisa dib baan ka sheekeyn doonaa qoraal baan ka soo wadaa wiilkiisi oo cumar ahaa oo saldanada la wareegay oo toban cisha waxaan dhammayn isagana ah oo markaa inta loo gaaray xilligii gadii garaadnimada gaaray oo u laylanaa inuu aabihii bedeli doono 10 markii la caleemo saaray kadib ayaa isna la dilay marka labadoodii axankooga iskumar baaba la cunayba adagii gadabuursiga cali ahaa iyo inankiisii oo asna la boqolay iskumar ayaa la dilay oo dee xabaalahoogii gobolka gadayna ku yaalaan waan markaa ka sheekayn doonaa faraqa markaa u dhexeeya wuxuu yahay waxa weeyaan samaroon waa inan saciid samaroon 9 inan baa la dhalatay 9 inan ayaa samaroon la dhalatay samaroon waa inan saciid saciidna waa inan daa'uudna waxa weeye waa 4 inan weeye daa'uud inta yacni isagana hoos imanayso la dhalatay daa'uudna waa inan xasanna 2 ayaan imanka haynaa tarankiisii xasanna waa inan cumarna waa inan cali oo ah taranka maanta jooga dhulka gadabuursiga ama samaroonka jooga waa taranka samaroonka ugu badan waxaa kusoo xiga dhulka gadabuursi maanta waxaa jooga ama taranka gobe oo samaroon walaalkiya iyo jibriil oo samaroon walaalkiya iyo cali oo samaroon walaalkiya laakiin taranka
ugu badan maanta ee tiran ahaan deegaanka jooga waa samarroog marka gado buursugo intii kale xagee ku maqan yihiin baa su-aasha meesha ku jirta soomaalida dal iyo daarood iyo hawiyaba markaan isu geynay oon tirakoob ku samaynay boqolkiiba lixdan waa gado buursi marka taranka gado buursigu uu maqan yahay wuu maqan yahay taranka gado buursi dadyoogaa kaloo ku jiraa barnaamijyadan dambe qabaa-ilada ay ku jiraan dadyoogaa iyadee qabaa-ilo lamarkii la baxay ee lagu yani la qaxay ee laga baxay meeshan dagaaladii dib loo firxaday qabaa-ilo abuurmay baa jira soomaalidu dadna waxa weeyaan waa dad yani taran fog leh dadna waa dad feer tarankaasi ka dhex abuurmeen sida geedka uu laamaha uu u fidiyo ayay qabaa-iladuna u kala baxaan marka qabaa-ilo badan oo waxaa jira gado buursigii ka baxay meeshan la midoobay oo qabiil la noqday iyo kuwa iyagii hoos yimid oo magac badashay marka siyaabo badan baan oga faallon doonaamadanug waxaa tiri qaybtan gadobuursi ama samarroog waxay degan yihiin galbeedka waxaa tilmaantay gado inay degan yihiin ama ilaa ay kenya kismaayo degan yihiin ma waxay ku tageen dagaaladii dhibaatooyinkii dhacay awgeeda saasway ma xaggaa ugu qaxeen bal inoo faahfaahaytaa laftigeeda qolooyinka degan iyo kuway yihiin madaluugta meeshaa degan waa sidaa hore kugu sheegay waxa weeyaan jabka marka uu dhacay meesha loo yaqaano waa garta maanta dhulka canfarta ee ku taal waa meeshii uu dhambaalkii boortuqiiska duulan badana axmed gurey meesha dhambaalka loogu soo dhiibay inuu isdhiibo waa gartaana eregaas axmed gurey baa bixiyey ereygaasina magaalada magaceeda qaadatay waa garta baa la yidhahdaa meesha dabadeedna meeshaasi wixii ka dambeeyey geeridii imaamka waxaa dhacay jab weyn oo soomaalida oo dhan ku dhacay waxayna gaal usoo ahayd dadkii saldanada markaasi hogaanka waxyay wadada marka meeshaasi waxaa ku taala magaalo la yihahda shire oo maanta dhulka tigreega ah waxaa kaloo kasii shisheysa magaalo la yihahdo dabarwaa oo iyada deegaan soomaaliya ahayd waxaa ka shisheysa magaalo la yihahdo baadama oo hadda baadama loo yaqaana laakiin baada waaga la oran jiray waxaa kasii shisheysa magaalo kaloo la yihahdo shiraaro oo baadamo iyo shiraaro waa meesha dagaalada eritor iyo etoobiya hadda ka dhaceen laakiin shiraar iyo baade ayaa la oran jiray waxaas dhan waxay ahaayeen saldhigyo iyo deegaano ay fadhiyaan ciidamadaasi ciidamadii marka dhinacaasi shisho jiray oo aan yani qeybtaa shisho jiray waxay u tallaabeen dhulka maanta saaxo la yihahdo dadkan saaxada oo eritor iyo degan iyo beja dadka ugu badan waa dadkii saldanadahaasi ka jabay gado buursi waa ka mid ah eritoria iyo suudan oo xadka suudan iyo etoobiya ka leeyihiin qoomiyadda beja iyo qoomiyadda saaha haddaad eegto waxaa ku jira reer liyaado gaaldafuur oo gado buursi ah waxaa ku jira reer liyaado dacsamo oo iyagana gado buursi ah waxaa ku jira reer la yihaahdo casa cawrta ayaa ku jira oo cawrtii casayd ah waxaa ku jira reer liyaado muuse care oo maanta muuse care waa jilib ka tirsan habar yuunis waa cara saciid weeyaan iyaguna mar kalaan ka hadli doonaa waxaa ku jira oo dhinaca kale beeja ku jira beelaha mareexan oo saldanada qeyb ka aha beelaha karan leh oo saldanada qeyb ka aha sida balow nimanka la yihahdo oo saxawlaha ayaa ku jira dadkaasoo dhan dad isku suntan oo isku sidkan oo isleh oo magac wadaago ayay ahaayeen laakiin maanta iyo waqtigaan la joogo dee insuransiya ama caymise kale ayay ku kala jiraan haddaan marka usoo noqdo deegaanada samarroon baa deegaankiisa hadda degan axmed iyo isaaq waxay degan yihiin bu-da gobolkan afdheer iyo qoraxay la yihahdo oo dowlad deegaanka ayay degan yihiin erable waa aniga kuu sheegay erable dhinaca oramada kilinka oramada xoogu degan yahay geelwaaqle wuxuu degan yahay xaadow iyo bambaas wadada dheer ee harar ka timaada ilaa iyo jigjigo oo kaaramarna buurta kaaramarna ilaa dooxa faafaneed ayay dhinac yaallaan xasan wuxuu jiraa iyo xuseen wuxuu jiraa deegaankan maanta loo yaqaano diif iyo bangal waa saldanada madaluugba waa halkaa deganba maanta bangal waxay ku taalaa dalka etoobiya gaarisa waxay kasii jirtaa dhinaca kasii egtaa bangal bay degan yihiin diif bay degan yihiin burra oo magaalada gaarisa dusheedaa ayay degan yihiin magaalada gaarisa ay degan yihiin xadka bulibooyo ilaa iyo dhoobley ilaa iyo gado faahfaaxdhoon iyo ceelwaaq iyo ceelcadde iyo dhulkaasoo dhan dadka ayay yaallaan
قرتي إن محاك يعني إن سلطان ده ما دام يتجعل ده ويحيي كل جبينه ما له بدن وده صار شيء يصير قوة بدن يجوعان أما إيه كم ديهم وضاب بدن وجس كافي كم ديهم قف كسومالي كم حاول ديه ده إنه شكت مش عارف سومالي ومش عارف قف صلاة مش إلا ما دام ودقيه هاي محاك يعني إنه ما يعكروا كنا ولا ده وما يعيش سومالي ودي ده إن أرتا ده والله بو من هو حق السومالي سناب وكل شيء عدته قالنا حد كبير كبحن يلا واحد جرى أرض الصومال يعني الأرض الصومالية بتجرى أو صومالي أو إكاء أو أما بروت الصومالي هذا أو قالوا قالنا لو دكتو أو إننا نا إك أو إننا يعني نلا بروت الصومالي هذا أو نلا تشالا أما نلا تشادا هي أجرى بس دتك كجرى الأرض الصومالية ولي وصومالي نك أيكوب بيرن وحلو دكان وأن الإسقاط كلامنا وحبا يفكر دبنين ويعني ما حد يقدر حد يقتل إنه ما المكان قصور ريمشة أما إلا وده قيل قاد سلاح هينه ريمشة قيل إسود يعني إلا وده تغير أما بده يعني سكلا أما علاه يكون تغير لكن ده كقومي راح كله كبيرة قومي راح كده كبيرة سو ماله مر وربو حلوها هي عداوات عداوات جوني اللي هي جرتي تطبعنا سو ماله ده وحجر موسوي وقومي راح كله قلي سي التفير أو بحلو بكا سو ماله وان غرسوين وغرسوين ee kharkood wala yaqaan inay Soomaaliyeen laakiin iyaga laftooda mar walba awooda ay leeyihiin ay meesha ku joogan hadeena awoodi jirin oo systemka ama qaabka wax u jiraan oo caburiyana waxa way isdaad raaciyaan laakiin dadka dhulka Soomaalida tagay yani waxa weeyaan diwaan iyaguna wax badan ay ku kala duwan yihiin majirta laakiin magacdi way isbedeleen qabaailadi Soomaalidu 200 sanaba qabaailaha burbura sida antaarada ku hayno qabaailo cusub ba bilowdo oo ku saleysan sida hore u sheegnay Soomaaligu wuxuu ku saleysan yahay Gaashaanbuur iyo Isbahaysi ayuu ku saleysan yahay marka 200 sanaba Isbahaysi cusub ba sameysma ama Gaashaanbuur cusub ba sameysto dhaar awoodeed qaab dhaqaale qaab siyaasadeed ayuu ku sameysma waa gartay in saad sheegtay in Soomaalidu waxay ahaan jirtay in boqortooyo dawladdu hore u soo jiray madama ay jabeen ama dagaal ku jawaan ama colaado iyo nooc walba ku jawaan meena kari kariin in meeshii intee ku guuraan ilaa meel kale la degayay meeshii saldaladii laga sii wado ama leadershipkii meeshii ka sii socdo waxa muuqata in Soomaalidu qaxday ama dhinaca Kenya ka soo dhinaca Ethiopia ama dhinaca walba gasho inay sagaal ka soo bilaabeen aysan isku dayin inay maadaama ay lahaayeen taariikh hore ay lahaayeen taariikhda meeshii ka sii waday horta dadku maxamed oo marka ay qaxaan marka ay qaxma marka ay jabaan ma suurtagal ma aha in isla markii saldanad abuuraan jabku wuxuu keenaa inaad weydo mustawahaagi yani sharaftaadi waad waayaysaa ko waxaad waayaysaa hubki labo waxaad waayaysaa gaadiidki yani oo gamaanka waagaasi fardaha ahaa ayaad waayaysaa waxaad waayaysaa geesiyaal badan oo ku dagaalami jiray oo the knights ayo ta safaha ku dagaalam jiray kuwa fardoolay aha kuwa gaadayaal aha kuwa dhawr jibinta ku fiicna kuwa waxa jira surdoon ba jiray oo aan ka waxa ka sheekeyn doona barnaamijyada dambe saddan daadan baayo kale surdoonka iyo militaryga iyo booliska iyo dhaqacadka iyo waxa ay lahayn oo dhaba ka sheekeyn doona inta marka aad weydo way adkaanaysaa inaad isla markiiba saldanad meel kale ka abuurto ogsoono meesha aad tagayso waxa dhici karta dad diyaarsan inay joogaan waxa dhici karta kuwa adiga cadaawad ku hayay oo soodintiina ay soo gaaraysay inay ku soo gaaraan weyna dhacday in dad badan oo Soomaaliyeed oo jabay in qoomiyada kale intay yimaadeen ay agaskooga qaadeen way dhacday oo baabiyeen way dhacday in waa yahay in halbeen su'aashayda ugu dambeyso in burbur walba oo Soomaalida ku dhaco waxa laga yaabaa waxyaabo badan ay ka tagaan hadda burburkii ugu dambeeyay dawladda dhexe Soomaalidu waxay garan lahaayeen calankii Soomaaliya midabkiisa waro ma taaso kale bay daba socotaa Soomaa en waxa weeyaan horta en mid waxaanu oran karnaa waxa jira wax la dhayalsi en calanka Soomaaliga ama Soomaaliya ama qofka Soomaaliga calankii uu leeyahay astaantiisa ah qofki inuu garan waayo waa dhayalsi waa qofkana uu calankan uu arko marag oo qiimo lahayn anigu aragtideyda laakiin astaantaada sidee u eegtaa dad inaad garan weydo marka taa laga yimaado dadba waxay u arkaan ba maanta xilliga la joogo calankan inay dad gooni leeyihiin
calankan hadda ee astaanta ee soomaaliyeysan ee adduunka laga yaqaano dad baa iil u galay dartiis, dad baa loo dilay, dad baa ilaa hadda u xiran, dad baa loo xirxiraa, dumar baa yani noloshoodii iyo guryahoogii iyo reerkoogii iyo raggoogii yani laga dhex saaray. Yani waxaa yimid cadaawad badan oo loo qaaday calanka laftiisa, dad baa calankan cadaawad u qaaday oo aanan u arag inuu calankan isaga leeyahay. Calankuna wax ma dilo, waxna ma bi'iyo, laakiin nidaam baa wax dila oo wax baabacsha. Marka calanka in la garan waayo anigu waxay ila tahay waa siyalyeel ama waa dhalanteed oo yani qofkii oo kulli yani aan wax weyn u arkin, ama cadaawaddan aan kuu sheegay hadda abuurantay dad gooniya lagu riixayo leeyahay hebel calankaasoo sitaayo dambiilo looga dhigayo, iyadana waa mid inaa socota. Aad aad baa u mahadsan tahay daawadayaal. Intaas oo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta oo aan kaga hadlaynay waxyaaba aada u muhiim ah. Ku xidhow channelka Airo TV, kana faa'iideyso subscribe le. Faisal, aad baa u mahadsan tahay. Intaas oo kusoo gabagabeynaynaa, waa inoo mar dambe iyo maalin kaloo xiiso leh.